Saladin siyaasiyiin iyo waliba dhalinyaro kamid ah beel kamid ah beelaha degaa Soomaaliland oo maanta shir jiraayid ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay taageero muujiyeen xukuumadda Soomaaliland iyagoo ka difaacay eedeymaha ay u soo jeediyeen xubno xis ku jira xisbiga mucaaradka ee wadani waa kan Sultan Cabdul Nasir iyo waliba Xuseen Ibraahin Xasan Abooni oo iyagu ka tirsan abeeshaas isla markaana ka hadlaya arrimahani maanta baad saxaafadda halkan waxaan idinku yaalna oo noo isugu nimid annagoo beelaha musadhariyo ee kala dega gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland intooda badan hadday tahay gobolka Muroodjeex saaxil Togdheer iyo Ceeri Gaababa inaannu halkan fariin uga dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan madaxda qaranka gaar ahaanna madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo kooxo ku maxaabsada ku adeegta magac la yiraa Gabooye ayaanu halkan iyagana fariin adag uga direynaa inaanay dib magaca u sheegan karin kuna maxaabsan karin ummadan marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwadiisaba waxaanu halkan leenahay mudane madaxweyne waxaanu kugu haynaa haddaanu nahay beelaha Muuse Dhari ee dalkan iska leh ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhaqan sharaf iyo karaamo ayaanu ku haynaa waxaanu ogsoonahay oo aanu waliba abaal gaaran kugu sii haynaa iyadoo shukran cala waajib ay tahay wixii aad noo qabatay oonu waliba xaq kugu lahayn waxaanu magan kaaga nahay inaad wixii naga dhiman ee baahiye ee aanu qabno hadday tahay dhalinyaradayada bilaa camalka iyo hadday tahay duruufo kale oo ay abaartu kow ka tahay annaguna waxayagii guddiga abaaraha si sharaf leh oo asluubaysan oo wadaniyadi ku dheehan tahay ayaanu uga rabnaa guud ahaanba dadkay abaartu sida gaarka u saamaysay ee baadiyaha iyo dadka magaalada isku xidhnaa ahaa oo 1500 oo qoys oo degan gobollada iyo degmooyinka dalka ayaanu idinka fadhinaa deeqdii dalka ka timid oo xuquuqdii aanu ku lahayn ayaanu kaaga fadhinaa bay ku leeyihiin inaanu xoogaa ka nidhaahno hadallo deelqaafa cambaareyna xagxagtiin leh oo ka madhan hannaanka siyaasadda xogayaha cadaaladda ee xisbiga wadani Barkhad iyo nin Suldaano isaguna ku abtirsaday xisbiga wadani Barkhad waxaan leeyahay mucaaradnimadu ma aha madaxda qaranka oo la caayo oo habeenya maalin tiifiyada ka caydo mucaaradnimadu ma aha marwooyinka maamuuska ixtiraanka iyo dhaqankeena iyo milgaha inaga mudan inaad habeenya maalin tiifiyada ka caydo aan si kooban xisbinimada kugu yara fasiraad kaaga bixiyo de wa titleka waa lagu dhiibay una waxba laguma sheegine system baa la dhaliila ee asqaash lama caayo markaad xisbi mucaarid ka soo jeedo system iyo dee hawl ay xukuumadi wado amaba xisbi lxaakim wado ayaa la dhaliila aragti deel suuban lagu dhaliila in laysma caayo markay cadaaladda xisbiga wadani noqotay hal lays caayo muxuu garsoorka xisbiga wadanina noqonayabay runtii ummaddu isweydiinaysa dee madaxweyne waxa weeyaan suudaanka arrinka dhameeyey hadalka dhameeyey anigu inuu xisoono faarax baan kuma tumanaya hadalka marka madaxweyne waan kaaga imanaynaa waan kuu imanaynaa waan kuu imanaynaa waan kuu bogaadinaynaa waan sarfaynaa sharaf badan mar walba naga mudan tahay anaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa.